bulshada beeralaydah ee ku dhaqan degmada daarisalaam iyo deegaanka horahaadley ee waqooyiga magaalada hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey biyoyaraan soo food saartay beerahooda waxaanay sheegeen in layska hortaagay inay qotaan ceelal iyo riigag si ay ugu waraabsadaan beerahooda bulshadu waxa ay baaq u direen madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxaanay ka codsadeen inuu si deg dega arrintaasi u soo farageliyo waxna uu ka qabto cuqaasha waxgaradka haweenka iyo dhallinyarada deegaankaasi

dadka aad arkaysaa dumarkiio carruurta lee maatidii wey haraada yihiin dooxoogu biyo ma laha beerahoogu biyo ma laha biyihii hoosena waaa lagu yii lama soo bixi kartaan waa laga xayiray waxaanu ku galabsanay markaa biyaha hooselasoo baxano ayaanu doonaynaa ujeedadeed waay ku oo w lmadawynaaranka somalilaaeyn

dawlad dadkeeda xayirta maanaan arag oo taa biyoma qodan kartaan bismi llaahi araxmaani raxiim halkan horta waxaan salaamayaa bulshaweynta reer hor hadlay aad bay u mahadsan yihiin isku soo baxay isku soo baxeen ay maanta ka hadlayaan qadiyadooda ah ma hayno biyo ah muuse biixi cabdiwaa madaxweynaha ugu sareeye maanta somalilan degaankii laga <laughs> <laughs> doortay iyo dadkii u codeeyey dhammaanba halkan maanta ku sugany waana dadkiisii dadku waa soomaalilandharin waa dadkii soo halgamay halgankiima wuxuu noqday in maanta cunaqabatayntii ciraaq oo kale la saaro maraykanku saaray uu daarasalaam saaro waar maanta waxaanu leenay xisbiyada mucaaradka ah sgolayaasha degaanka golayaasha baarlamanka war nimada waxaanu leenaay meeshan la yadhaahdo horahaalli gurmad bay u baahantay halkan waxaan kala hadlaynaa madaxweynaha somalilan waxaananu kala hadlaynaa biyola'aanta cunaqabateeyey uu isaguna riiggii saddexaad qodanayo markaa halkan muusow keligaa kumaad soo dhididin kumanaad soo dhaawacmin raggii u soo dhaawacmay ee u soo dhiday ee futada ka tolaya snm ayaan ka mid ahaa mara maantana beeraha yagii wayan gegeen waxaanu moodaynay dee waxbu idii qaban baanu lahay bacdimabaanagu duleen gegeen maanta ciraan codkina waa soo dhow maanta ciro ayaanu codka yaga siinaynaa bacdimabaad sidaa noocuna qabataysay muuse waanu maahl waad u soo dagaalantay oo dalka waxaa loo soo golay tacab keligaa umaad dagaalana somalilan oo dhan baa u dagaalantay allaumasalli calaa maxamed hadii aad dhegaysato aarinana yaro ila meelaysaho kolba u da alkaa wa ka jiraan dee muskuladeedaleda madaxweynihii qarankaad ahayd waxaanu ahayn cid walbole agoomnu lea waaanu leenahay dad masaakiina dadaan waxba haysanin halkii dadkaaga aad hayada uga soo diri lahayd ee rigagana loo qodi lahaa ee biyahana loo waraabin lahaa danag cunaqabataynaa madaxeyne waanu ku soo saarnay horhaadly iyo daarasalaamba ti aad ugu codka badnayd ela aad codka badan ka qaaday ee hiwl iyo hoorba ku garab taagnaabaanu nahay maanta se waxbagkama de madaxweynad noqoto kursigii baad fuushay waxaa leeyahay halkan muse muse oo cagtaad nagu haysaa waadna cadaadinaysaa ilaahay ka boqo cagta naga qaad o biahaa noo sii daa arruurtii way naga ooma yihiin maxamed farax oo maade wararka warbaahinta s b c hargeysa abka dh plas iyo casriyeenta adeegyada shirkada dhabshildh las oo kuu fudeydinaya islamarkaasi lakuu koobaya dhammaanba bahyaha adeeg ee e dhbayeikada sumt markasta iyo mar kastaba ku isticmaalalaah